وريل سومالي لان هلكا واحد كسو غاندا وا دورشو يا امنيه نبط نبط دي وين ارغنا ور دورشدا سيديدي وقتيغه لو قبت وحن لينهي مدحوينو دورشاد كو تيميد دورشاداد وقتيغاغ وي مود دافتي شان سنودود با لو دورتي مدحوينو صدوق دلكينو سو ديق وحا كعي كو دواد 500 او غنعسي با سومالان غوديهدي ككعي دلكنا هدي اني حاسلوري سياسيديد اني كجيرين توتالي دقاليهيسا iyo wax kasta oo muran iyo warwar buu galiya saxaafad iyo tv idinku aad maamushaan haydu ku filnaatay raad oo hargeysa tv ga qaranka inta kale qaranka ka dhaxaysa saaka waxaan u baxay inaan mid iyo laba ka yiraahdo xaaladda guud ee wax weeyaan dalkeenu ku sugan yahay oo wax weeyaan ka xisbihaar aanu qabno warwar iyo walaac aanu ka qabno wax weeyaan waxa dhacaya walaalayaal Somali la waxay ku soo caanamaashay oo ay heerka ku soo gaadhay waa doorashooyin iyo nabad nabad iyo doorasho waxaan ognahay nabadii maanta halkay taagan tahay in gobol goboladii Soomaaliland kamid ahay waxa weeyaan uu ku maqan yahay gacanta xukuumadda hadda joogta waxa kale oo in ognahay in guux iyo waxa weeyaan nuxnux badan ay ka jirto gobol kale oo kamid goboladii kale darafyada ayuu iyaga lafteedu dareemayna oo gobolkii awdala waxay dareemayna in dhexdeeni isku tanaasulkii iyo waxa weeyaan horow socodkii oo waxa weeyaan xaq xukuumadda gaabiska yahay waxaanu dareemayna xadiga abuurinta cagajuglaynta saxaafada iyo cid kasta oo ra'yigeeda cabirta mid maxaa u dambeeyay ka la siisudo maxamed abdi xasan sheekh ilig oo waxa weeyaan ahaa saxafi waxa weeyaan u doodo inta dulman shalay ugu dambeeyseen markii suuqa waahin gubtay ninka iyo saxaafada kale madaxa banaale si hagar la'aana iyagu dabka u galaya oo waxa weeyaan dibta jirta si ay banaanka u keenaan ay dabka u galayeen iyo holaca iyaga iyo qolada dabdamiska naftooda horayaasha saxaafada iyo dabdamisku isku meel bay ugu jireen dhibaatooyinka suuqa waahin ka dhacday dadkii sidaa ahaa ee Soomaaliland iyo dibtii suuqa waheen ka dhacday adduunka gaarsiiyay ee cid kasto oo qaaran ku yaboohday iyo cid kasto ka damqatay iyo cid kasto ka ilmaysayba ay ahayd saxaafadu tas miiska soo saartay ya ayaa maanta leeyahay saxaafadii baa qofkii hadlay leeyahay arhada loo la xidhaya saxaafada waxa la yiraahdaa the voice of voiceless waa u hadlaha inta aan hadalkoodu meel fog gaari karin maxamed shalayna iyo saxaafada la mid ah shalayna wanaag bay sameeyeen oo xukuumadu way ku faraxsanayd waxa ay hawl wanaagsan bay qabteen maanta markay yiraahdeen war fikirkayaga iyo wax weyn rayigan umadaan bulshada horkeenaynaana waxa la yiri maxaad saa u leedihiin xukuumadda waxaan leenahay saxaafad iyo tv idinku aad maamushaan haydu ku filnaatay raad oo hargeysa tv ga qaranka inta kale qaranka ka dhaxaysa xukuumadda hadda joogta waxa iskaga khaldan waxa weeyaan waxa iskaga qaldan qarannimadii iyo xukuumadii saxafigu waa saxafi qaran warku sheegana waa war qaran laakiin xukuumad waxay rabtaa cidii afkeedu ku hadashaana inay tahay cid qaranka u daneeyneysa cidii saxafada cidii xukuumadda dhalishada tilmaamtaana inay qaran dumis tahay oo magacyo loo bixinaya waxaanu aragnaa gobolka Soolbaas ku tagay waxaanu leenahay ninka maanta xidhan ee maxamed abdi xasan sheekh ilig ee maanta waxa weeyaan uu xadigiisu bil uu buuxsamay waxaanu leenahay intaan maxamed la qaban haduu dambi qabo waxay ahayd in dibadda waaran looga soo jaro in toos loogu yeedho si madaniya loo wareysto uu soo garbaxo laakiin wixii la duubay iyo kamaradaha duubeen iyo CCTV-du duubeen iyo wixii halka ka socday inamada ay hor fadhiya saxaafadda baa la isleey baqageliyo yaanay war dambe oo waxa weeye dhaxdhaxaada sheedin war Soomaaliland shalayna waa laga dagaalamay dulmiyo siyaad barre taas ku dhacay inaguna waxa loo baahnaa inaanu leesan iyo cashar ka qaadano wixii shalayna dawladda maxamed siyaad ku riday taas waa ta talabadan ka hadlay waxa weeye doorashooyinka Soomaaliland waxaan ognahay barihii ugu dambeeyay waxa miidiyaha la soo gelinay oo la sheegay in dalka fiilaa looga codaynayo hargeysa gudaheeda oo la lahaa doorashada fiilaa baa si waxa weeye looga doorto dadka waddankaas sidata waxa weeye dhalashadiis halka ba xuquuqdoodii laga si inagoo reer Soomaaliland waxa ceeb nagu ah inaynu doorasho qabsan kari weyno dalal kale oo caalamkan in dalkeena looga dhaxodeeyo tiisa daryeelaha to kale ku daree maxaynu ku faanaa Soomaaliland ba fiilaa looga codaynay maxaa Soomaaliland dhexdooda looga codaynay maxaa sanduuqa loo soo dhigay maxaa qofkii bulshadu dooratay ay rabto uu ima waayo loo soo dhigay sanduuqa waxaan ammaan iyo bogaadin iyo baarigid u diraya shalay gudidiis xilqaantay ee khilaafkii labada gole soo dhameeyay ee doorashada waxa weey jidka u jeexday ayaan horta baarigayaan bogaadinaya waxaan leeyahay war heer Soomaaliland halka waxaan ku soo gaadhay waa doorasho iyo amniga nabad nabadii weynu aragnaa war doorashada sideedii waqtigeeda loo qabto qodobka saddexaad aan ka hadlay waxa weeyaan
دقاله الصومالية ولا ليال أنا جو حنون هواحد جناسية دقالها حزب جوادني أنت وحزب جو حويا وما تشوقي وسرشات صمينون علم بارس صمينون سوق تجني وحكاي كدوات شنبقل أو جناسية الصومالية جوده ذيك كعاي أو سكوتش رك جناسة تدير يا ريب أوغير تهاي طبقاية تكان أي أوغير وحازنا وح كلام أي سببين وح السببين وحويان معمول حمد قالي أتمت يا بوليتيكال أن استابيلت دل كان هدي أنا حسلوري سياسة ديد أنا كتيرين توتالي دقالي سي وحكا ستاب مرن يور ور بوغليا هدى سمال لو حنا نقبض نيجا دولار أوت فلوغا نقبضا بدن نكستو هاد كرنسيستي دل كدي بدي سوكا صار وحكا ستنا وحكا لما صوت وحويان هدي خلاف كسياسي قال لي شيء دل كهر مربو وشات سنيا دل كندت كي آمنية هدي أن غلاف كسياسي قال لي شيء وحوية وحد رعي يورور يول بهار يقف كستابينه وحايسته ودر كيسا سلاديت يورور كم وشريسة وميديا تاجن ودنا بدونا هاي ولا وروان بقينا يو وحنا كبقينا أبو محصت يو ضد كتشل عصانبة إيه وحوية يعني ما أنت لقو كلفه وحنا وح كلامه هو نكرس كتشي تعلست وروح على لين هاي مدحوينه doorashada ku timid doorashada aad waqtigaagu way muddo dhaaftay Soomaalidu waxa ku maamada waxa weeyaan amaana kugu raagto iyo daabad mooda waxa weeyaan madaxweynuhu way kugu raagtay xilki kursiga waqtiga loo baahnaa way gaadhay shan sanadood baa lagu doortay madaxweynuhu suduuqa dhulka inoo soo dhig maantana waxa ummadu ku heshiisay khilaaf dambe iyo muran dambe oo inaga sii dhaca waqti dambe sii dhaca diyaar ma nihi waxaan u baahanahay soo gu dhaqsiya badal leh in hawsha komishanka doorashooyinka hawshooda bilowdaan xubinta wadani arinteen la dhameeyo madaxweynuhu heshiiska saxeexo dadkuna doorasho u jeesta dadku maanta isbeddel bay u oomeen Soomaad waxa ku maamada wadar iyo waaxid yaa waalan wadar iyo waaxid yaa waal waxaad wadartu waxay leedahay war doorasho waaxid kii wuxuu leeyahay war doorasho ma jirto waxaan leenahay miiska la soo dhigo halka la soo dhigo cidi abwaan gaari Allah yarhamu waxa laga haya golaan lagu meereya shacabigu ka garsooray yahay war golaynu taaganay shacabigu waa garsoore waxay arkayaan halkay baahashu ka biriqanaysay eegaya halkay wax kale yaa ba la eegaya waxa weeyaan maanta ma jirto wax kale laga warwareego wax Soomaaliland nabadeeda dhaqaaleheeda horumarkeeda ictiraafkeeda aqoonsigeeda dhalinyaradii bilaa amal ka shaqeysha wax kasta waxay ku xidhantaa doorasho simple adduweynuhu ina maal gelin maayo heshiisii caalamiyeen inta la geliyo laga dhabayn maayo ilaa iyo dalka doorasho ka dhacdo xukuumad cusub timaado maxaa lagu aaminaa meeshii ba hadii warwar jiro qofka investorka ayaa wadanka maalka gashanaya ee dhaqaalaha gelinaya ama ajnabi ha noqdo shirkad dibadda ha noqdo ama qof dalka u dhashay ha noqdo qof kasta oo dalka doonaya inuu dhaqaalihiisa wax ku soo kordhiyo qof kasta oo doonaya dalka inuu maalgashi ku sameeyo kaliya wuxuu eegaya political stability ma jirta the more ay dhacdo political instability ay dhacdo waa the more economic crisis aynu galno waxa weeyaan marka waxaan ku talinaynaa aanu leenahay dadku hadda beerka dhulka ku hayaan dadku waxa weeyaan baqdiga waxa laala dadku waxay taagan yihiin waa xaalad adag bay taagantay SOS ma dhawtoorin balka ay ugu arko wuxuu ahaa nin dhaliyo wuxuu yiri waxaan ka warwareynaa amal aan baan 7 sanadood oo deetalo maysan maysi ahaan mise isbeddel baa dhici maxaa dhici bicdaha dhalinyaradii jaamacadku dooyinkii baan ugu qabanayay war maxaan shahaadana waa suudana meel aan tagnaan ma jirto wali miyaad aragteen waxa weeyaan positiono loo tartamayo iyo dawladdu shaqaale qaadanaysa iyo horumar la sameynayo wax loo jeestay ma jirto kaliya arintu waxay ku soo urutay yootan iyo xisbigeeda mucaaradka loo jawaab shalay baan arkaynin waxa weeyaan kashbacay oo halka fadhiyay oo wasiir sheegarayo oo caayaya waxa weeyaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan Aflagaadini waxa weeyaan xukuumadu kaliya waxay ka adagtay waa yoota siyaasadeed khilaaf siyaasadeed waanu ka qaan gaaray waa laga waayay baxay filinka hore loo daawaday maanta doorasho baynu baahanay wax kasto oo aynaan dhulkeenu dhigaynaa doorashaynu diyaar garoobin wadaragtan maamulka yara Soomaaliya loo oran jiray loo oran jiray butla doorasho qabsade ilaa imika fantasiyihii waxay ku jiraan dabaaldegii ku jira say ku dhici kartaa inagoo Soomaaliland oo qarana oo qarin jira ah oo sodon jirsanay oo dhowrisan jirsanay in haddana maanta la yiraahdo waxa weeyaan kursigii baad qof laga soo saarin say u dhacaysa waxaan u baahanahay in kubadda miska la soo saarin u baahan teeda kale waxaan u leenahay war saxaafadda in lagu cabsi gelin qarankaad wax yeelas qaranku ma beedba saxaafigu hadduu dhahdo war qaranku uu liicay joojiya macnihiisu tii qorantu isma wuxuu tilmaamay dadka xajaclaha ka haysa maaha qofka ku amaanay inuu qaranka jecel yahay qofka ku dhaliilay inuu qaranka jecel yahay dhaliishu waa toosi weeyaan halkaan waxaan u fadhiyay in qaranka toosiyo ninka dhaliil u qaadanaya aflagaado u qaadanaya isaga jirta idinkuna taasaad ku soconaysaan leena cabsi geli maayo leena baqi geli maayo dalkeena inuu joogna xaq inuu ku aadimayna walow kaana mur haba qadhaadhaati xaq inuu ku aadimina saxaafadana waxaan leenahay waradan xisbiga mucaaradkaana way garab taaganahay dhibtiinuna waa dhibtayada meel baan uga soo wadajeynaa dawladdan waxaan leenahay xukuumadda soo jeedinayna qofka intaan la xiriwa in dambigiisa iyo kiiskiisa deed doodiisa u rusan waa in miiska la saara kadib waa in loo soo gudbaa la yiraahdaa war qofkaasi waa eedaysana ka horeeya inaga imika eed diba dambi xadhig ba
كوري قفك إنه إيه ذي سنة نقضي إنه إنه الحرة وحكور صورت إنه صو إيه إيه بالله قفك سو حاسو تم بيجا سوسمي وين مار محكمة الله سوقت وين محكمة الله كنا وحنا لنا هاي وكسو جب جبيننا حرق حل ماها حبنا حل ماها قرن يقيس قف قف يقيس قرن ما نقول كرن قرن كهكوين حسبيد وحسبيد قرن صحافات وصحافات قرن وحويان صومال لنا وحن شعب كده وشيء جنا ولنا وركل مية وتجي وأتكيست كلايلك وحهاري وأيام مير دور شو يبين قلنا إن شاء الله تعالى وحن قل دونا نفس بحث يا صديق هو جميل هيل دونا هينا وضد وضله أو إسكو وضله أو نبطلية أو دبلوماسية أو حالات ضد أدق إقلف سن إمات الوتر إن جسر إن شاء الله تعالى هيل دونا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبركا قابن 121